digniin ku socoto ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sweden iyo gabi ahaan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool ee dunida daafaheeda. Yani digniinteedana waxay ku saabsan tahay haweeneyda hoos idinka muuqato ay ujeedaan lagu magacaabo Hana Abuukar. Dhammaantiin waa wada taqaanaan Hana Abuukar waxay horay dhibaato ugu soo geysatay qoysas badan oo Soomaaliyeed. sidoo kale Hana Abuukar waxay dhibaato ku tahay oo khatar ku tahay bulshadeena Soomaaliyeed ee ku nool qaaradan Yurub, sidoo kale dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool dunida daafaheeda. Hana Abuukar ayaa waxay sameysay maalmo ka hore hooyo Soomaaliyeed oo 7 caruur leh oo ku nool dalkan Sweden. ayaa Hana Abuukar iyo hooyada Soomaaliyeed waxay ku kulmeen baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok. hooyada Soomaaliyeed ee 7 caruurta leh ayaa marka waxay ka sheekeynaysaa dhibaatadii ka soo martay wadankan Sweden iyo sidoo kale arrimo marka ayadu gaar ah marka ay ka hadlaysay. marka Hana Abuukar barnaamijka waa dhageysanaysay, goobtii ayay joogtay. markii barnaamijkii uu dhamaaday ayaa Hana Abuukar waxay sameysay inay xiriir la sameyso hooyada Soomaaliyeed. luuqa ay u gashay waxayna ka codsatay Hana Abuukar inay lambarkeed u soo dirto hooyada Soomaaliyeed. hooyada Soomaaliyeed wax marka shaki maysan ka qabin, waxayna u baahneed in la caawiyo hooyada Soomaaliyeed. marka waxayna ku aamintay inay tahay gabar Soomaaliyeed mis haweeney Soomaaliyeed ay ku aamintay oo ayada la mid ah. marka hooyadii lambarkeed ay u soo dirtay Hana, hooyadii ayay wacday, way la xiriirtay. yani hooyadiina waxay u sheegatay dhibaatadii ayay waxay u sheegtay Hana. marka waxay sameysay Hana maalin kadib inay marka ay tiraahdo waxa idinka caawinaya dhanka dawladda. marka Hana hooyadii ayay soo wacday. markii hooyadii ay soo wacday ay qabatay ayaa sidoo kale waxay wacday socialka qadka ay isku soo gelisay maxal yiraahday labadooda iyo ayada saddex ku ah. marka Hana waxay sameysay khiyaanada ay sameysay ayaa waxay tahay hooyadan Soomaaliyeed iyo odaygeedii ayagoo qadka ku jiro ayaa leenkii ay qadka kaga jireen way xirtay mise muud ayay saartay. socialka kaligeed ayay la hadashay, waxay tiri hooyadan Soomaaliyeed maskaxda ay ka xanuunsanaysaa, ilmaha ayaa waxay rabtaa inay wadanka ay geyso. sidoo kale hooyadan waxay tiri dawladda ayay caysaa, ay wax ka sheegtaa mar walba dawladda ay caysaa. sidoo kale hooyadan caafimaad ahaan ma fiicno. dhaleeceen aad u badan ay markay u soo jeesay hooyadii, yani aan meelin ay socialka dhan ku caruurta qaabilsan ay hooyadan ay ku dacweysay Hana Abuukar, hooyada Soomaaliyeed ee 7 caruur leh. marka hooyadii Soomaaliyeed warqad urdaysa ayaa u soo dhacday. sidoo kale Hana Abuukar ayaa qoyskaas waxay ka dalbatay say ii sheegeen 70,000 oo kron inay markaas ay siiyaan si baad ah. marka Hana Abuukar waxaa la ii sheegay inaysan wadankan Sweden ay degneen, ay hadda degan tahay mise ay deegaan ku tahay dalkaas UK ay marka ay degan tahay. marka haweeneydan lagu magacaabo Hana Abuukar hal iska jiro bulshadeena Soomaaliyeed ay khatar ku tahay, gaar ahaan familiyada ay caruurta haysato. gabadhan yaana la aaminin. wali waxaan sii daw socdaa barnaamijkeena Hana Abuukar. Hana Abuukar waxay ka faa'iideysataa markaas qoysaska Soomaaliyeed ee duruufaha nololeed ee la dhacayaan. sidoo kale qoysaska Soomaaliyeed ee jilicsan aanan waxba kala soconin sharciyada wadamada ay ku nool yihiin. Hana Abuukar waxay been ka sheegtay qoys Soomaaliyeed oo haysto 7 caruur oo ku nool dalkan Sweden. dalkan Sweden sharci ayaa ka jira oo la yiraahdo Falsk Angivelse. Falsk Angivelse waxa waaye haddii aad qof wax ka sheegto uusan ahayn, aad been qofkaas ka sheegto, yani waxa lagu qaadayaa sharcigaas Falsk Angivelse, waxaana mutaysanaysaa ilaa 2 sano xariga. marka Hana Abuukar maadaama ay ka haysato wadankan dhalashada dalkan Sweden ay haysato, laakiin hadda san maqal ku hay mise ay sheegeen dad xoogagaal ah, Hana Abuukar waxay ku nooshahay dalkaas UK mise dalka Ingiriiska. sharcigaas Falsk Angivelse uu ka jira dalkaas, yani waana lagu qaadi karaa yani inay qoys Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sweden oo haysto 7 caruur inay been ka sheegtay in qoyska Soomaaliyeed hooyadii reerkaas ay dhahday Hana Abuukar maskaxday ka xanuunsanaysaa. sidoo kale waxay tiri Hana Abuukar hooyadaas waxay doonaysaa in ilmaha ay Soomaaliya ay geyso. sidoo kale waxay tiri Hana Abuukar dawladda ay hooyada Soomaaliyeed ay haysto marka 7 caruur dawladda ay dhaleeceysay. in dawladda la dhaleeceeyo oo la caayo yani wax dambi ma aha. dawladda cayn kartaa, ra'iisul wasaaraha wax ka sheegi kartaa, yani wax oo markaas oo dambi ma aha. marka Hana Abuukar saan idin sheegay qoysaska jilicsan ee duruufaha nololeed ee dhibaataysan aan sharciyada aqoonin ay markaas ay daba dhigataa. haweeneydan hal iska jiro yaana la aaminin, waa dhibaato iyo mushkilad loo soo diray bulshadeena Soomaaliyeed, waxayna khatar ku tahay qoysaska Soomaaliyeed oo markay haysto caruurta. marka waxaan idinka digayaa in haweeneydan yani la iska jiro baraha bulshada ku jirta, Facebook isticmaasha, TikTok, WhatsApp, meel walba oo baraha bulshada ay isticmaasha haweeneydan. marka hal iska jiro. teeda kale Hana Abuukar sharciga ayaa lala tiigsanayaa
waxay been ka sheegtay qoys Soomaaliyeed ay tiraahday hooyadii way xanuunsanaysaa maskaxiyan ay xanuunsanaysaa sidoo kale waxay tiri ilmihii ay waxay wadankay u wadaysaa marka hadda waxa lagu qaadi doonaa Hana Abuukar ayaa faaliska Yivelse marka reerkaas way dacweyn doonaan haweeneydan hadii Ingiriiska ku nooshahay Ingiriiska sharciga ka jira waa wadan dawlad leh sharciga waa lagu qaadi doonaa yani meel ayaa lagaga soo hari doonaa haweeneydan ee saa looga maharayo hadii san looga aamuso qoysas badan oo Soomaaliyeed ay hore dhibaato ugu soo geysatay hadii laga aamuso qoysas badan oo Soomaaliyeed ay dhibaato u geysan doontaa marka biintaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosa marka hadda sharciga faaliska Yivelse inay been ka sheegtay mise ay nabtay qoys Soomaaliyeed ayaa hadda lagu qaadi doonaa insha Allah